ayadoo kooxihii dhagar qabadayaasha argagixisada ahi xalay isku dayeen inay qalqal geliyaan amniga iyo xasiloonida dadka ku dhaqan caasimadda Galmudug, sidoo kale inay ku carqaladeeyaan oo news ku abuuraan iyo war ku abuuraan maadaama shir uu ku socdo magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb. Shir uga socdo madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada looga arrinsanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaa sharaf weyn ah in ciidamada geesiyada ay gorgor xalay ka hortageen weerarkii iyo dhagartii ay rabeen inay u maleeyaan ummadda. Dhagartiina iyaga ay la godoontay, maantana aad arkaysiin in hubkii iyo qorigii weynaa oo meelo badan oo Galmudug ah ay ummadda ku dhibaateyn jireen in lagu qabtay gaarigii ay ku wadeen, ku ciidankii saarnaa, qaarna la dilay, qaarna dhaawac yihiin, qaarna farxadkoodii lagu sii daba jiro. Runtii sharaf weyn bay tahay. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamadii iyo saraakiishii ciidankaas hogaaminaysay ku guuleysatay howlgalkan sharafta leh. Waxaana leenahay runtii kooxaha waxay u tahay fariin adag kooxaha oo loo dirayo kooxaha argagixisada ay u dirayaan ciidanka qaranku oo ay leeyihiin meeshani ma ahan meel lagu soo degdego, meeshani ma ahan meel dadkeeda aad argagax gelin kartaan, meeshani ma ahan meel madaxda joogta ee masiirka ummadda Soomaaliyeed ka tashanaysa meel lagu carqaladeyn karo. Runtii dal si fiican bay u tahay. Waxaana leenahay sidii guddoomiyuhu sheegay ay soo dhiibaan kooxaha argagixisadu, wax nafa u hartay ma leh. Markii hadda la wareystay nimankan dhaawacay oo halkan jooga, waxa weeye tabartoodu aad bay u daran tahay, mana u babac dhigi karaan. Ciidamadan aadka u qalabaysan ee hubaysan ee niyadda birta wata uma adkaysan karaan weeraradooda. Marka waxaan ugu yeeraynaa inay soo dhiibaan. Dadkan waa dadkoodii. Ninkan la qabtay oo dhaawacay waa nin reer Galmudug, wuxuuna dhibaateynayaa dadka Galmudug. Waxaan leenahay dadka u dhashay ee kooxaha argagixisada ku jira, kuwa hogaamiya kan hogaaminayay, waxaana loo sheegay inuu yahay labaduba inay yihiin aagaan dad reer Galmudug. Waxaan ugu yeeraynaa waxay idiin tarayso ma jirto inaad dadkiina carqaladaysaan, dhibaataysaan, dishaan, idinkuna duurka ku jirtaan oo ku gaajootaan. Isi soo dhiiba, ciidamada isku soo dhiiba, waa la idin ammaan gelinayaa. Waa ujeedaa ninkiini dhaawac ahaa oo ninkii qaraxyada dhan abaabuli jiray, macalinkii nii weyna, sida biyaha iyo cuntada iyo hadda loo siinayo waad ujeedin. Marka waxaan idinku yeeraynaa meeshaan cadow ma joogo, gaala ma joogto, murtadiin ma joogaan, dad muslim oo Soomaali ah walaalihiinaa jooga oo u dadaalaya dadkan dowladnimadiisa iyo nidaamkiisu inuu soo noqdo. Idinkuna waxaad ku jirtaan dhibaato adduun iyo mid aakhira labadaba waa ku jirtaan. Diinna idinka raaci mayso, janna idinka raaci mayso, Dhuusamareeb iyo eryadeeda iyo Galmudug Soomaaliya idinka raaci mayso. Halkan janna ma taalla, waxaa yaalla meydkiinoo la daadinaya yaalla. Marka waxaan leenahay soo dhiiba, iskuna soo dhiiba ciidanka qaranka iyo ciidamada Galmudug intaba. Aagaga kala duwan waa idin furan tahay, waqti kastoo ay soo dhiibtiinna waa la soo dhaweynayaa. Marka waanan ognahay fariimaha ka soo baxaya gudihiinna in dad badan ay rabaan inay ka soo firxadaan meeshaas. Aad iyo aad mar kale ugu mahadcelinayaa taliyaha iyo ciidamada gorgor. Runtii waxay ku soo kordhiyeen muddadii ay joogeen Galmudug shaqo fiican oo wanaagsan. Waanan aragnaa hadda inay shaqadii ugu muhiimsanayd ee ah argagixisa la dirirka loo soo tababaray inay ku hawlan yihiin kuna jiraan. Waan u mahadcelinaynaa aagaga kala duwan ee ciidamada ku jira, ilaa iyo Bacaadweyn iyo meelihii mudugtaas ciidamada ku jira, Galgaduudan ciidanka, ilaa Gurceel iyo ilaa dhulkan Baxdiya ku jooga. Dhammaan waxaan leenahay cadowgi saasuu u fudud yahay, u tabar daran yahay. Waxa weeye ha loo diyaar garoobo iskacelinta cadowga iyo naafayntiisa. Aad iyo aad doomaa. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.